taliyaha guud ee ciidanka dambdamiska qaranka ee Soomaaliland Ahmed Maxamed Sawaaxili iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta kaga qayb galay garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera itixaan laga qaaday dhalinyaro u tartamaysa inay ka mid noqdaan ciidanka dambdamiska qaranka ee gobolka Saaxil. Waxaan ku eelinayay taliye Sawaaxili qaar ka mid ah macallimiinta ama ciidamada dambdamiska Soomaaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa kuwaas oo imtixaanka ka qaaday dhalinyaradaasi u tartamayeen inay ka mid noqdaan ciidanka dambdamiska qaranka ee Soomaaliland gaar ahaan kuwa ku sugnaan doona saldhigga Berbera. Waxaan ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo isagu hadal dardaaran oo dhinacyo badan taabanaya u jeediyay dhalinyaradaasi u tartamaya inay ka mid noqdaan ciidanka dambdamiska qaranka Soomaaliland. Halkan waxaa inoo taagan ciidan dhisan oo quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa iyo karaamadiisa ba halkan aan dheen wade ay ku doogsanayaan. Inaguna haddeenu reer Berbera nahay waxaan doonaynaa inaynu kuwan inoo hortaagan oo kolaan noqono. Haddii aan markii hore ahaayeen jirteen dabdabisku ahaan jireen heer degmo iyadoo degmadu mar walba roolkeeda leedahay iyo mas-uuliyadeeda, haddana waxay isu diyaarinayaan inay noqdaan ciidan qaran. Waxaanu halkan waxaan u garanaynaa anagu inay ciidankii yihiin jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan ku dhahdaa umaan u garanaynaa macataliyahooda. Halkaa dadka dhalinyarta fadhidana waxaan u garanaynaa in dhalinyarta reer Berbera inay yihiin doonaya inay soo baxaan oo ay shaqada Ilaahay subxaana watacaala cid u qoray inay kusoo baxaan. Haddaanu cid jecel nahay iyo haddaan cid danaynayno, taliyahanoo ma yeedhaneen, ciidanoo mana yeedhan, idinkanayda mana yeedhaneene, intaan isku xaafadanahay baan qoran lahayn. Waxaa la doonayaa dadka reer Berbera, dadkii ay ku nasan lahaayeen ee u adeegi lahaa oo dhisan in la helo. Haddaba dhalinyartaankina hor joogtaa, maxaanu ku xulanaynaa, maxaanu ku jecel nahay? Kan jecelna waa kuma, kan xulanaynaana waa kuma. Waxaan xulanaynaa shuruudaha imtixaanka halkan yaalla ee ciidankeenu inoo qaadan, ciidanka dambdamiska inoo qaadi doonaan, horta ciddii buuxisa oo sida ay u qoran yihiin u buuxisa. Waxaan raacay imika dhammaantii la kala garan maayo, laakiin akhlaaqdu waxay bar ka tahay nolosha ka bartahay. Waxaanu kugu xulanaynaa akhlaaq, waxaanu kugu xulanaynaa aqoon, waxaanu kugu xulanaynaa caafimaad qab, waxaanu kugu xulanaynaa karti. Anaga qabiilkayga intaasaa la yidhaahdaa, reerkaygana intaasaa la yidhaahdaa, ninkiitaa buuxiyo ma naxsunahay. Taliyaha guud ee ciidamada dambdamiska qaranka Soomaaliland Ahmed Maxamed Sawaaxili oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay dhalinyaradaasi u tartamayay inay ka mid noqdaan ciidanka dambdamiska Soomaaliland inay u dhabar adeegaan imtixaankan iyo weliba tababaro kale oo loogu qaban doono magaalada Hargeysa marka ay ka baxaan imtixaankan maanta loogu qabanayay magaalada Berbera. Maanta Berberi waa u maalin cusub. Waxay ugu cusub tahay shaqo aan hore u jirin iyo cilmi aan hore u jirin ayaa maanta la bilaabaya. Idigoo keliya maahe qoladan aad dharka caadadaad aragtaanna maalinba sidiin ahaan jireen, laakiin dadaal baa lagu keenay waxaan o dhan. Marka maanta waxaa arki doontaan gobollada oo dhan iyo aasaaska dambdamiska waa sidii lagu bilaabay. Maaha wax idinka idin gooniya. Imtixaankan fysicalka way wada mareen, theoriga way wada mareen. Xagga shaqadana, shaqadu way cusubtay. Waa shaqo aan hore loo arag. Waa shaqo adkaysigeeda rabta, waa shaqo akhlaaqdeeda rabta, waa shaqo wada jirkeeda rabta. Team work baa lagu shaqeynaya. Haddaad dabdabis maqashid, waa ciidan meel ka wada dagaalamaya. Hadduu mid yaro leeco amba mid shaqada yaro xumeeyo, teamkuna baa leeciya. Marka team work ayaa lagu shaqeeya. Sharci adag baa yaalla, iminka waa iska jira. Ninka jaad cuna shaqadan ma qabanayo. Haddii jeer shaqaale markaan qoreyno anigu jaad ma cuna yidhahdaan, hadhowna way qarsadaan. Haddaad lagu qabto waa lagu ogaan doonaa, maalinba lagu ogaanaya. Haddii lagu ogaado ciidan baa tahay, maxkamad ciidan baa lagu saaraya. Lagu sii deyn maayo, maxkamad ciidan baa lagu saaraya. Sigaan lama ogolaa, salaadlaan lama ogolaa. Marka meelba xero walbaa tagi doontaan. Masaajidadii baa dhisan yihiin, macalimiintii qur-aanku waa kuwa nala socda oo dhowr sheekh baa jira, cilmi badan baa baranaysaan. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.